xaaladda faraxyood ee waqooyiga magaalada Borama waqti badan buu waxay cabasho warbaahinta la soo taagnaayeen in laga raro godka si qashinka balse maanta waxay sheegeen in xaaladdu ka duwan tahay taasi waxayna dalbanayaan gurmad degdeg ah xaaladda caafimaad ee xaafadaasi ayaa waxay ii sheegeen inay la darsiyeen xanuuno kala duwan oo uu u keeno qiiq iyo kac ka soo baxaya qashinka lagu gubo xaafadaasi waxa lagu guda jiraa waqti wasaaradda caafimaadka iyo waliba xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ay bulshada ku wacyigelinayaan inay ilaaliyaan nadaafada maadaama laga cabsii qabo cudurka coronavirus taa beddelkeeda iyagu waxay sheegeen si kasto ay u faraxshaan ama ba si kasto ay u maydhaan in nadaafadoodu ayna sugnayn maadaama oo kaca iyo qiiqaasi uu ugu dhiximanayo guryaha iyo waliba gogoshooda iyagoo hadaba arintani ka hadlaya ayaa waxay yiraahdeen rahmatullahi wa barakatuh dowladeeda sharafta lagu way aragtaa dhowr jeerna baaq waan soo diray maalintan uur lahaa ilaa dharaarka maanta baaq uma soo dirayna awlaad baan haysanaa meeshan waan ku goonay cid alli cid noo gurmanaysa ma jirto dowladeeda sharafta leh ilaahay inta ka sokaysa madaxda sharafta leh waxaan u diray yaa waxa weeyaan walaalayaal annagu waan dhimannay dad waan u dhimannay dunya waan u dhimannay ma noolin xanuun nagama baxo waxa la sheegayaa xanuun caafimaad baa la doonayaa nadaafad baa la doonayaa annagana waxa liya waxa gidaafad magaalada laga soo guro ayaa la noogu rogaa kidinka waa la nagu gubaa qiiq baan u dhimannay qarmuun baan u dhimannay wax nool ma lihin dowladda sharafta leh ee maaragtay amniga sida ee maaragtay caafimaadka doonaysi hana soo gaadho degdeg halana soo gaar marka u horeysa ilaahay baanu cabanayna dowladdiina la naga dulqaada gidaafada xagga allaanu cabanayna madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka iyaanu cabanayna bara saabku halkaa buu yimiday sidaabuu u eegay harreraa la yidhi wuu naga rari waayey madaxweyne ku xigeenkaanu cabanayna madaxweynahaanu cabanayna allana waanu cabanayna dowladda islaanima hana soo gaadho kolka horeba anagu dadka horti waan bugnay dhib baan qabnay dadka way noo dheereed waxaasi magaaladu daremacaanay gaadhay maalintii halka godkaa la aasaasay 24 sano ay maraysaa magaaladu sheekh cali kamay sokaynin maantana daremacaanay gaadhay magaalada baakid iyo bulaacad yar looma ogolo ardayadeeda la soo dhiga kolka horeba waan bugnay waan dhibaataysnayn iminkana ku adduun weynuhu ka cabaalay baaba lanagu soo dulguraya anugu waxaan ahay ciidanka qaranka waxaa joogina waa ciidanka qaranka halkaa yaalla todoba waxaan naalaa 11 sano intaaba gidaafad waa nagu socota intaaba waan dul qaadanaynay maanta waan dul qaadan kari weyn waayo cudurraa soo kordhay ummaddaas siduu qiiqu ugu socdo labadaa dhibban bal qabsanaysa bal soona sawira so waxaad garateen maaha dadka iyaga inaan ku xadgudubna ma doonayno annagu tuurtaa waxaan u fadhinay ummadda iyadaan u fadhinaa dadka ay wax nool male waxay leeyihiin gidaafad mahala ay ku soo shubeen gidaafad baa waxaa yacno cudurraa la hagaajinaya annagu waxaad hagaajinayna arki mayne cudur la beerayaan arkayna gidaafadda halkan lagu shubay wakhti hore ayaa lagu shubay wakhtigaasi magaaladu way ka durugsanayd kolley baabuur iyo wax aan kaasoo meel fogeeya markaa ma jirine sida awoodeed baa halkan loogu shubay wakhtigan maanta aan joogno gidaafadii waxay noqotay magaalada dhexdeeda way idinka arkaya waxa weeyaan dadkani horeba waa u xanuunsanaa duri hargab xanuun wax walba dadkani buu qabay marka waxa weeyaan haddana waxyaabo badan baa soo kordhay in badan waxaanu isku daynay inaanu ka hadalloon si wanaagsan oo muhiim ugu hadallo maayirka dacwado badan baanu u geynay arrimo badan bara saabka waanu geynay heer gobol iyo heer degmo intaba waanu maray waxa weeyaan wax waxqabad ah iyo wax dhaqdhaqaaq ah oo nooga soo noqday ma jiro ilaa hadda waxa weeyaan markaa ciyaalku buuqbuuqaan ee baabuurta meesha la soo mariyana bilaysunba cagta la mariyaa iyagunba la duubaa waa la xidhxidhaawn marka waxa weeye dowladdu dowladda dhexe ayaan maanta marti u nahay dowladda dhexe ayaan maanta marti u nahay waxaan leenahay ummaddan haddii aad rajo ka qabtaan ha la soo gaadho ha la soo gaadho si degdeg ha loo soo gaadho ha laga raro gidaafadan dadkani maanta waa dad masaakiina waa dad aan maanta adduunya haysan waa dad caruura waa dad maxasa maanta inima weydiinayna maanta dhaqaalo kale iyo bariis iyo baasta midna inima weydiinayno balse waxaan ii weydiinaynaa waxa weye caafimaad keliya ah waxaan leenahay ha laga raro gidaafada ha la naga raro taasi waxa weyaan dhib weyn baan ku qabnaa hana laga raro
دولة دحان ما تمرتون نستدق دقة دولة دحان وسوقار وانو خقو صني هير قبلي هير دقمو من نبوان لبذا وانو خقو صني سبب تواه واسدا عود يدا خبط نيد وحوي يعني يقولنا وحبنا كقادي وعي دولة دحان يعني مرتون نهاي وحنكون سوق قبل قبل هذا الكيجي هدي أذ أمدن رجك قبطان أو أمدي أذ مامل خو أهيدن أيهين ورحمة الله سوق قرن لا يوصل عليك ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم وحال محنك دعوني ناق دافة المشي لقصو شوي وقتي هراء الله بالروحي ميلها 99 كباهد بالملايين يا وقتي قال ماشي لدسي مقالو أقل قوصوك يا وحوها في بورت الشيخ علي بوها هذا أنا وحوي المقالو واي دافتي ونو والبو دافتو سوقي برتكيسي وين قط وحوي مايركا وانو عبرني wax badan ba waraaqo geynay oo fala saabka agteeda lagu tagnay oo waraaqo geynay taliya qaybta waan ogeysiinay ee meel walba degmo iyo gobol heer gobol iyo heer degmoba waan maray sidoo kale waxay sameeyeen jid gooyo ay ugu tala galeen in baabuurta galeysa xaafadaas iyo waliba baabuurta sida qashinka laga qaado magaalada ee shirkadaha kala duwan ayna maanta ogolayn in ay u gudbaan halkaasii sameeyeen inaad wadadii xidheen baabuurta qashinka magaalada ka keenta ay geynayo godka qashinka ee jid gooyada iyo mudaharaadkan aad maanta sameeyeenisa wax maanta ku kooban baa mise waxaad si wada doontaa ilaa may waa waxan wadayno ma deenino ilaa la naga qaado ma deenino waayo fayraskii baalkayga ka dilacay marka dadna uma noolin duuyana uma noolin ubadkii yar yaraay haweenkoodiga arkay oo way wada dib qabaan marka ilaa la naga qaado saas uma jidka u goynayna ma xiray ma deenino wa shukriya abdullahi horeal tv burama